Dida ayaa suuqa xoolaha lagu iibiyo magaalada Johor waxaa la keenaa xoolo aad u fara badan oo iib ah, kuwa oo laga kala keeno gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Star TV ayaa saaki u kuurgalay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee sayladda xoolaha lagu iibiyo. Ganacsiga xoolaha nool ee Johor ayaa laga dareemayaa hoos u dhac, sida ganacsadaha iyo waliba xoolaleyda Star TV u sheegeen. Johor waxay kulansatay laba caasimadood oo kala ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo uu ku yaallo magaalada Johor, magaalada iyo tuulooyinka ku xeeran ayaa isugu ganacsatay Johor. Xeerka suuqa xoolaha Johor qaybta ariga dheh, aniga Ibraahim Maxamed Axmed ayaa leelada, waxaan ku magac dheeraa Daanduray, waxaan ahay dalaal suuqa ariga. Qiimaha ugu koreeyo waa $70. Qiimaha kale waa $60 ilaa $40. Midda birmada waa $70. Tan sogotadana waa $60. Midda ugu hooseysana waa $20 iyo $5. Kari dollar maane shilin Soomaali ayaa wax lagu qaaliga waa $1,800,000 ilaa $1,400,000 ilaa iyo $500,000, waxa ugu yar $400,000 oo idaha la kala gato. Cad iyo ido oo isku jiraan markan tuulada xabaad leeyahay keenay cad ilaa iyo 20 xabo camal aan keenay. Marka haddana waa iga alxamdulillah waa iga dhamaaday. Marka 4 xabo camal aan iijoogta meelahaas 700,000, 500,000, 600,000 sidaa isku garatiin waa ilaa ida waa gaara ilaa iyo kan. Hadda xilliga hadii la gaaro waa iska jawa raqiis iska waa. Neefka macnaha ugu qaylisan dalka Soomaaliya Shabeellaha Dhexe gobolka Johor 3,500,000, 4,000,000 lacagta neefka ugu koreyna waa hadda waa 5,000,000. Ninka daruurta haystana neefka moorada ugu soo bixinin hadda maanta lagu leeyahay anaka yaalka maanta waxaa qaska aan lagu leeyahay neefka waxa uu cunay lacagta lagu xisaabtan beerta waxay joogta 10,000,000, 15,000,000, 20,000,000. Neef haddana suuqa hadda la keenana wixii qiimahooda ma leh. Dadka caalamka waxa ka codsanayna inay xoolaha dhaqaalaha suuqa inay kor aynu u qaadaan ayaan qaraabada macnaha dalka dibadda ka codsanayna aniga. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, suuqa xoolaha lagu iibiyo magaalada Jowhar.